inaa la dardaas la dardaarmo dhalinyarada soomaaliyeed sababtu waxa waaye aniga markaa 20 jir ahay 1964 iyadoo dibadda waxaan fasax ka imaaday oon waxbarasho u jiray markaa imaaday beled weyn oo sida aad ogsoontihiin taariikhda beled weyn meel weyn ku leh dalka soomaaliya maxaa jira waa meeshii leegad ugu xoog badnayd waa meeshii madaxweynihii hore uu ka soo baxay waa meeshii prime minister uu hore ka soo baxay aad cabdulla cusmaan cabdulaahi ciise shicaali jimca kulli rag waaweynaa macruufka ah saasay tahay waxaan u imaaday magaaladii saas ahayda dadkeeda isjeclaayeen oo dagaal sokeeyo oo ka dhacay dhinaca etoobiya oo laba qabiilo haddana magaalada beledweyne isla degan inuu dagaalka ku soo fiday magaaladii xumihii weynaaday ilaa waxaa dhacday beledweyne inta laga safro xamar la aadwa oo dhex shufta ay fadhiisata arrinkii ba aniga ee aan fici waayay aadi aad baa uga xumaaday dad badan oo lasoo dilay gurigayna imaaday adeerada ilmihiisii adeerada ilmihoodii oo aqoon ay gurigayga imaadeen dadkii oo dhan lacagaa la aruurina aniga tolkay lacag keenaa leedahay waa diiday marka tolkay haddaan diiday kuwii kaleeta igama yeelayan warka aniga qabiilka dagaalka in la joojiyaan rabo arrinkii aada uga xanuunsaday xanuunkii banaanka magaalada dhan tagi jiray ilaahan bari jiray ilaahan bari jiray oo iska ooyi jiray marka dambe ilaahay maskaxdayda wuxuu geliyay inaan magaalada beledweyne dib ugu noqdo ee dadkii aan ka dhaafo warkii aan dhihi jiray iska dhaafa dagaalka waxaa la soo baray cilmi kaleenta oo ah inaan urur iska waxu qabso furo ummaddii aan u sheego waxa ayaka oo maslaxada ah waxaan ballan qaaday inaan dhisaayo isbitaal tiibishe maxaa jira magaalada kuwa tuberculosiska qabay kulli waa iskula jira meeshaas markaan geyno isbitaalka dhisnana dowladda qasab waxay ku tahay inay keento takhaatiir sidaasoo kaleeto ilmaha beledweyne sanadkii shanaad markay dhammayaan soomaaliya oo dhan xamara loo aadi jiray dugsiga dhexe war halkii haddaan iskoolka ku dhisno dowladdu waa keenaysaa macalimiin intaas ka soko waxaa jirta abaarta la dhihi jiray baasaaley waxaan tegay qubuuraha beledweyneaan tegay waxaan arkay qubuuraha arki jiray qubuuro ka balan warwaa maxa waxaana ed dadkii waxay ii sheegeen cunto loo keenay inay laba nooc ahayd noocna ay ahayd inay cunaan noocna markuu roob ka da-o inay beertaan dadkii farma yaqaaniin nooca loogu talagalaa dhogan ee beertaan suna lagu soo suray oo xasharaadka ama insetiga looga celinaya si abuurka u fiicnaado sunti lagu shubay marka labadii ba kala garanayeen midda sunta leh iyo midda la raba inay cunaan labadii baa wada cunan waa dad baahan dadkii waa la-adeen aniga dadkii waxaan dhahay xataa waxaa idin siinaya cuntadaa laydin siiyo waxaa waaye carbo hidraataa la yidhaaha waa bariiska waa baastada waa waxaasoo dhan carbo hidraataa la yidhaaha mid ka fiicanoo brotein oo ka xoog badan aa in siinaa oo wali maxay uga fiican tahay markasta markaa baahataan aa helays aan siinaaya dadkii waa la yaabay adiga masixiroolata dowladdii dhammaanay cawinaadii weydiisatay abaartana hayso adigana waxaan leedahay abaarti anaa haddasa cunto ka fiican idin siinaa tii dowladdii wariyaha islaama ninkaa naga qab waxaan iskoolaa ku dhisaa waxbaa ku dhisaa adlada adig cerka maalacad ka soo ridaysaa intay ka keenaysaa calaa kulli xaal haddaan warka idiin soo gaabiyo adiga i baxnaansha ay kumi idinkama rabo shir baa la wada dhigay guddoomiyii gobolka xataa imaaday beledweyne ee dhegaysta waxaan idiin suubinayaa caqli lacagtii magaalada ku jirtaa aniga aqaano aniga keliya ka soo saari karo ifasaxa dadkii waa ifasaxeen marka ifasaxeen waxaan kasay inaan u sheego runtii waxaan dhahay dadka ka imaanayo somalilan dadka ka imaanayo xamar oo riwaayadaha noo keeno min fadlikum riwaayadiiyo dhigin waxaan ku xubjanaynaa laba cawo markay dhigtaan habeenka saddexaad inay u dhigaan mashruucan iska wax u qabso tii baa la fuliyey laba cawo markay dhigaan habeenka saddexaad dadka dhan magaaladan soo wada gelinayna lacagtii labada cawo ee helen lacag ka badanaa helen sidaasaa isbitaalka ku dhisan taajiriin noqon ya marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa si aniga shalay fikradda fiican usoo saaray
إني فكرتي فكرتها كفي عن كين كرام هل هذه الفكرة العصب وحيال عصبها كينام يدالي هورها أسعران مالك وحا عطسنا يا إن يدفي عن الله إماده إن أمد الهادي وحلو تركر هادنا على أسلحن